warka habeen ma aan sidii media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saaro meel ku furo daawo wararka ugu dambeeyay iyo habeen khamiis ay soo galay qodobka xasaasiga ah inaan soo socdo fadlan la joog xilibaan shaaciye waxa keenay walaaca laga qabo doorasho isla markaasna xilibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay dhamaantood bagoor dhow ay dhacayaan taasina loo baahnay December tan intas December to soo socota in la doorto xilibaan cusub xilibaan maxamed idris garay oo kamid ah xilibaanada golaha shacabka ayaa ka hadlay waxyaabaha keenay in siyaasiyiinta mucaaradka iyo xubnaha kamid ka ah beesha caalamka ay muujiyeen walaac ay ka qabaan doorashada la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya xilibaanka waxa uu sheegay in bisha 8-daad ee sanadkan uu qorshuhu ahaa in la bilaabo doorashada xilibaanada golaha shacabka bisha December ee sanadkan la soo gabagabeeyo doorashada xilibaanada hase yeeshee taasi ay maysan muuqanin maxaa yeelay December waxaa la doonayaa dhammaan inay meesha yimaadaan baarlamaanka cusub isla markaasina taasi meesha waa ay ka baxday waxa uu hadalkiisa intaasi ku sii daray in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayre aysan u muuqan kuwa doonaya inay qabtaan doorashada isla markaasina taasi ay walaac ku abuurtay xildhibaanada qaar iyo siyaasiyiinta mucaaradka iyo beesha caalamka ugu dambeyntii xildhibaan maxamed idris gani waxa uu sheegay in madaxda dowladda ay horey u ballanqaaday doorasho waqtigeeda ku dhacdo balse ay iyaga u muuqato intaasi ay mugdi gashay waxaana madaxda dowladda uu ugu baaqay inay si deg deg ahi doorasho waqtigeeda ugu qabato isla markaasina la doonayo inay soo bandhigto doorashada nooca ay tahay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya siyaasiyiinta mucaaradka iyo xubno kamid ah beesha caalamka ayaa walaac ka muujiyey doorashada waqtigeeda ku dhacdo walow madaxda sare ee dowladda ay sheegeen inay muddo kororsi samayn doonin isla markaasina doorashada ay waqtigeeda ku dhacdo si kastaba ha ahaatee bishaani ay ku jirna ee juun ee dhammaadkeeda ayaa la filayaa inay xaliima yar ay hortimaado baarlamaanka isla markaasina ay sheegto in doorashada waqtiga ay dhacayso iyo doorashada dhacaysa nooca ay tahay haddii ay tahay 4.5 ama 2016 noocii u dhacday farmaajo lagu doortay iyo inay tahay hal qof iyo hal cod isla markaasina looga fadhiyaa inay shaaca ka qaado dhinaca kale muxuu ahaa qarxii maanta laga maqlay magaalada muqdisho isla markaasina ciidanka dowladda federaalka soomaaliya ay qarxiyeen qarax la doonayay in maanta laga sameeyo magaalada muqdisho ayaa la fashiliyey kadib markii ciidamada dowladda soomaaliya lagu soo wargeliyey kuwaasi oo kadibna qarxiyey miinada dhulkii lagu aasay miinada ayaa la dhigay meel u dhow jaamacadda ummadda soomaaliyeed gaar ahaan qaybta gaheyr hase yeeshee dad shacab ahay oo arkayay xilligii miinada lagu aasayey hadalka halkaasi ayaa ku wargeliyey ciidamada dowladda federaalka soomaaliya waxaana durba lasoo diray ciidamada booliiska gaarka ah ee miinada baare isla markaasina muddo kadib halkaasi ay qarxiyeen ku dhowaad 2 saacadood kadib ciidamada dowladda oo xiray halkaasi miinada lagu arkayey ayaa ku guuleystay in ay si nabadgelyo ah u qarxiyaan qaraxaasi isla markaasina dadka halkaasi goobta laga caadanaay qaraxyada al-shabaab magaalada muqdisho oo bilihii dhowaa yaraa ayaa waxaa hadda muuqata inay dib u soo kordhayaan toddobaadyadii dhowaa ayaa la arkay qaraxyo ka dhacay magaalada muqdisho toddobaad ka hor qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan booliiska soomaaliya ayaa 8-daad 20-kii may ka dhacay degmada xamarweyne ee gobolka banaadir qaraxa ayaa ahaa nooca gawaarida lagu dhejiyo isla markaasina sarkaal sare halkaasi lala eegtay gaariga qaraxa lagu xiray ayaa waxaa lahaa sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada booliiska soomaaliya oo lagu magacaabi jiray cabdishakuur xuseen cabdi dhicisow oo loo yaqaano jaabiri iyada oo wararka ay sheegayaan inuu halkaasi ku geeriyooday al-shabaab ayaa sheegatay qaraxaasi isla markaasina si weyn ugu faantay dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey caabuqa 19 ee gudaha soomaaliya imise kiis ayaa caabuqa 19 ee dalka laga helay 24-kii saac la soo dhaafay isla markaasina wasaaradda ay shaacisay dowladda soomaaliya ayaa shaaca ka qaatay kiisas hor leh oo la diiwaan geliyey 24-kii saac ee la soo dhaafay kiisaska cudurka caabuqa 19 wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in 24-kii saac ee tagay dalka laga diiwaan geliyey 57 kiis oo cusub taasi oo tirada guud ka dhigaysa 2,046 kiis kiisaska cusub ayaa 18 kamid ahi laga xaqiijiyey somalilan halka gobolka banaadir laga wariyey 34 kiis iyadoo maamul goboleedka jubbaland laga helay 5 kiis oo qura dowladda ma aysan warin wax dhimasho ah 24-kii saac ee lasoo dhaafay tirada guud ee dhimashada ayaa weli taagan 79 qof waxaana cudurka ka bogsaday 406 qofood isla markaasina keliya ayaa iminka 2,046 qofood ayuu ku dhacay si kastaba ha ahaatee 2-dii beri ama 3-dii beri ugu dambeysay ayaa laga dareemayaa dalka soomaaliya in ay aada u yaraanayaan dhimashada isla markaasina dadka kusoo biiraya oo cudurka soo ridana ayaa aada u yaraaday si kastaba ha ahaatee dhimashada ayaa aada u yar isla markaasina dadka bogsaday ayaa aada u soo badanaya
xog xasaasiya ra'iisul wasaare xasan cali qeyre qeyb ma ka yahay xisbiga cusub ee nabad iyo nool isla markaasina qiyaano weyn loo geystay xog xasaasi ah ra'iisul wasaare xasan cali qeyre ma ka mid yahay xisbiga cusub ee nabad iyo nolol ee durad la diiwaangeliyey isla markaasina qiyaano culus lagu sameeyey maadaama madaxweyne farmaajo iyo mahdi aysan ogeysiinin ra'iisul wasaare qeyre isla markaasina si toos u diiwaangeliyeen adaba faahfaahina dheerada ayaa kasoo baxaya qaabkii loo qiyaanay xisbiga siyaasadeed ee nabad iyo nolol ayaa dorad si rasmi ah loogu diiwaangeliyey xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka kadib markii uu gudbiyey warqadaha codsiga ee diiwaangelinta sida ay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay u sheegeen warbaahinta qaar xisbigan ayaa waxaa guddoomiyey ku-meel gaar ahi looga dhigay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi maxamed guuleed qatar sida aan xogta ku helnay isla markaasina qaarkood la shaaciyey ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo warbaahinta u sheegay ayaa ra'iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali qeyre uusan qeyb ka ahayn xisbiga isla markaasina aan xitaa lagu wargelin diiwaangelintiisa isla markaasina dhabarka laga jibiyey halkaasi oo si toosa loo diiwaangeliyey oo waaga uu ku baryey ra'iisul wasaare xasan cali qeyre mahdi guuleed khatar ayaa kulankii tubta siyaasadda ee dorad ka dhacay xafiiska qeyre kaga dhawaaqay diiwaangelinta xisbiga waxayna ahayd markaasi uun markii uu ra'iisul wasaare qeyre ka war helay arrintaasi markii mahdi guuleed uu arrintaasi shaaca ka qaaday kulanka tubta siyaasadda waxay lama filaan ku noqotay ra'iisul wasaare xasan cali qeyre iyo wasiiro badan waxayna ahayd arrin aan horey loo sii ogeyn waxaa sidaasi warbaahinta u sheegay wasiiro kulanka fadhiyey waxaana xaqiijiyey xafiiska qeyre xogta aan helnay ayaa sheegaysa in madaxweyne farmaajo uu amray mahdi guuleed diiwaangelinta xisbiga iyada oo qeyre aan lagala tashanin mahdi guuleedna uu fuliyey amarkii madaxweyne farmaajo mahdi iyo farmaajo ayaa la rumaysan yahay inay aad isugu dhow yihiin xisbiga aan ilaa hadda lahayn wax xubno ah waxaana la sheegay in xitaa ajandihiisa siyaasadeed aan la aqoonin isla markaasina si toosa loo shaacin qeyre ayaa toddobaadkii tegay qaaday tallaabo lama filaan ah isagoo sheegay inay qasab tahay in dalka ay doorasho uga dhacdo waqtigii loogu talagalay taasi oo madaxweynaha uu diidan yahay waxaana soo baxay inuu jiro khilaaf labada dhinaca isla markaasina aad loo shaacinin ra'iisul wasaare xasan cali qeyre ayaa muddo lagu amrayey inuu doonayo inuu isu sharaxo madaxweynaha inkasta oo wararkaasi ay qaboobeen bilihii la dhowaa una eg tahay inuusan sidaasi samayn doonin diiwaangelinta xisbiga cusub ayaa imaanaysa iyada oo toddobaadyadii dhowaa xukuumadda lagu eedeeyey in ay sababta aysan weli xisbi u samaysan ay tahay inay doonayso muddo kororsi iyo inaysan doorasho dalka ka qaban doonin isla markaasina doonaysa inay dhammaanba dib u dhigto dhinaca kale weerar ka dhacay gobolka gedo iyo faahfaahina kasoo baxaya guddoomiye halkaasi ka badbaaday sida wararka la sheegay xubno ka tirsan ururka al-shabaab ayaa waxaa la sheegay inay weerar ku qaadeen xarunta maamulka degmada buurdhuubo ee gobolkaasi gedo waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday in ka badan saacado sida wararka sheegayaan dadka ku nool deegaankaasi ayaa waxa ay sheegay in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen ciidamada dowladda ee ku sugan degmada buurdhuubo iyo xubnaha ka tirsan al-shabaab hase yeeshee aysan caddayn karin khasaaraha kala gaaray labadaasi dhinac isla markaasina la sheegay in guddoomiyahu si dirqi ku badbaaday warar lagu daabacay baraha internetka ee taageera ururka al-shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in xarunta ay weerareen ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada buurdhuubo isla markaasina uu si dirqi uga badbaaday weli dhankiisa kama hadlin guddoomiyaha degmada buurdhuubo ee gobolka gedo warkan ka soo baxay ururka al-shabaab ay ku sheegeen in uu si dirqi ah kaga badbaaday weerar ay ku qaadeen goob uu ku sugnaa isla markaasina halkaas uu badbaaday wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya degmada buurdhuubo ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda ay tahay mid degan hase yeeshee ciidamada dowladda ay wadaan howlgallo kala duwan isla markaasina halkaasi baaritaanna ay ka wadaan dhinaca kale ciidamo kasoo gadooday puntland oo sheegay in ay ku beereen dowladda federaalka soomaaliya ciidamo ka tirsan maamulka puntland kuna sugan gobolka maamulkaasi u bixiyeen gardafuul ayaa shaaciyey in ay baxeen ama ay ka baxeen maamulka puntland kuna biireen dowladda federaalka soomaaliya muuqaal ay iska soo duubeen saraakiisha ciidanka hogaaminaysay ayay ku sheegeen in maanta kadib aysan ka tirsaneen ciidanka puntland ayna yihiin ciidan hoostaga kuwa dowladda federaalka soomaaliya sargaal sheegay inuu ciidanka taliye u yahay ayaa ku eedeeyey madaxda maamulka puntland cadaalad darro iyo in ay faragelin ku hayaan waxgaradka iyo dadka ku nool gardafuul oo horay uga tirsanaa gobolkaasi bari waxa ay sidoo kale saraakiisha hogaaminaysay ciidankaasi ka digeen in la keeno deegaanadooda ciidamada badda ee sida gaarka u tababaran iyagoona caddeeyey in ay deegaanadooda aysan joogin kooxaha argagixisada isla markaasina ay ka caagan tahay saraakiisha ciidanka ka go-ay maamulka puntland ayaa waxa ay ka codsadeen dowladda federaalka soomaaliya inay taageerto waxa ayna ballan qaadeen difaaca midnimada soomaaliya iyo taageerada dowladda federaalka soomaaliya
maamulka Puntland ayaa weli ka hadlin ciidanka gadooday ee shaaciyey in ay ku biireen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana socda dadaalo la sheegay in Puntland xaaladda ku dejinayso kulana hadlayso saraakiisha ciidankaasi iyo waxgaradka deegaankaasi. Si kastaba ha ahaatee, ciidankaasi ayaa imanka sheegay inay si rasmi ugu tirsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya.